kulankan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah haweenka ka tirsan golaha aqalka sare iyo golaha shacabka iyo sidoo kale haweenka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa waxa uu ahaa mid lagu direeyay baaq nabadeed. Haweenkii halkaas ka soo qayb galay isla markaana khudbadaha jeediyay ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda magaalada Muqdisho. waxaa meeshan taal waxay tahay rag soomaaliyeed oo maanta xamar joogo waxaan inaysan ku fikirnaan rabaa aysan ku seexan in qor la soo qaato ama askar la aruursado ama colaad la burbaaliyo doorashaa dhici weysa daraaddeed taas raalli kama nahin gabar kasta oo joogta tan caanaha gadayso maanta caanaha daysan gadayn ma helayso ilmeed waxay ku biisho wiilkeero mootada wata ma helaayo maanta hadduu dagaal dhaco ama roobka jid ka xiro uu shaqaysan waayo wuxuu ilmihiisa siiya ma helaayo bisha ramadaanka oo ilaahay wax badan kusoo dejiyey oo aayadaha qur-aanka inta badan kusoo degeen ninkii dagaal u wada ilaahay jisiisa isagaa marsiiha ninkii nabad wadana ilaahay jisiisa isagaa marsiiha war dad soomaaliyeed tihiin waxaa la dilaya waa caruurtiini waxaa la dilaya waa haweenkiini waxaa la dilaya waa ehelkiini war dagaalka naga joojiya kuwa dagaalka taageera soo maaha war idinka naftiinu inta a shahaadatiin oo labarka oosmineed dukatiin alle subxaana wa tacaala waxaad ka tuugtiin ilaahu dagaal ma rabne waxaad dagaal ugu raadaa nabad nagu sii nabad baan ku baaqaynaa haddaan gabdhaha soomaaliyeed nahay ama gabdhaha halkan fadhiya nahay nabadiyo heshiis baan ku baaqaynaa waa sooma nahay ilaahay baan baryaynaa islax baynanaas baan ka hadlaynaa qof kuma caayi mayno qof maagi mayno qof dullaan kuma nihin qof muxuu ahaayey aan gaar u eryoonaynaa ma jiro nabad baan ku baaqaynaa waa islaax baynanaas baan ka hadlaynaa waxaa loo baahan yahay in layska naxo oo laysku tanasulo waddankan dagaal uma baahno hore inaan u soconno ayaan rabnaa wixii jirana way dhammaanayaan in laga warsugo oo aan colaad lagu hurinin colaad wax ma keento waxna ma qabato waa soo marnay sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay senator jawaahir cilmi iyo xildhibaan saare cumar maalin oo ka kala tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare waxaana ay direen baaq nabadeed dowladnimo iyo qarannimo quruxda ay leedahay maantaan ujeednaa inaan hore uga sii soconnaan rabnaa in gadaal loo laabta ma rabno waxaan rabaa inaan marka hore aan idhaahdo xaaladda maantay magaaladan Muqdisho la geliyey oo afka lagu geliyey oo dad cadowgeeda ay geliyeen iyo kuwo ka soo qaaday oo aan maaragtay ka fakerinin waxa ay keeni karto waxaan leenahay hortaasa naga joogsato ilaahay ha naga joojiyo bisha ramadaan falligeeda ilaahay ha nooga joojiyo kabacdi markay intaas ka soo harto annaga haween ahaan haweenkii soomaaliyeedow waa u jeednaa marka maanta meeshay taagan tahay meesha loo socdo oo laisleeyahay hala aadana waa u jeednaa runtii inkastoon ku kalsoonahay maanta inaan haween soomaaliyeed oo colaad inay buunbuuniyaan u duubani aysan jirin waxaan soo jeedinaa horta haweenka soomaaliyeed oo meeshii bay taagantahay horta inaan badinno kulamadanadan maanta iyadoo maalin ramadaan tahay oo caqligayna uu dhan yahay haddaan intaan fikirnay dumarkayni oon ogaanay duruufta taallo oo ama aan odorosnay ama aan dareensannaha waxa dhici karo haddaan intaan isu nimid ilaahay nagu toosiyey alxamdulillah shukr rabbilcaalamiin inaan maanta inta isu nimaadno aan ka hadalno xaajadu meeshay maraysaa marka haddaan la tashanin waxay noqonaysaa talaxumo farxii muraad idaacaddii tv ga dalsan magaalada Muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier wallet